الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحبتي دقالي كو خرو يوتيوب شانل فيسبوك شي قفل بفيديو وانا قاعد رمانتين كل جديد لك وانا لا يقال ان جاء الله وحنا نقول سر وين اسم راي على اليوتيوب شانل دال فيسبوك جنت صاحبي لا سر وين صاحبتنا كو خرو يوتيوب شانل كان فيسبوك شي مقالدين يولي برامجتنا ولا شي دا مولالكي سوماليد حديت عمر كبور يا دار كيسو فيديو اسكي مقالديده يولي با برنامجتيده يي شانل كي وحنا كعصنا يا شانل سبسكرايب ريسو كان بالك فرتو سد لو سمعت فيديو سو دمبي اسو نقدر ان شاء الله ديلان محبه كامل بس ان شانل سبسكرايب كان بالك فرتو ولا كان بوست يو تاي وحي تاي دير كل وحي تاي هرمرين وحي تاي وحول بيوت اوكي ولا شيء ده مالكي سو مالي سو كروح كعصنا في سي شارك بس لا جريسو هذا هي مهم تاي سد كان الكومنت يربط تديس وحتى لا من سلام حتى سؤال دي خبطه ان ثلاثه adiga ayaa ku nool talada ma aha iyadu ku ma nool marka talada aniga wax taraysa moogi iyadu anigu wax ma taray okay maanta ya macaaw xil walba ay ku tahay waxaan ku hayaa video ka doon video score haa green card kama sheekeynayno official wadamada canada wadamada canada australia ingiriis kama sheekeynayno laakiin insha allah dilan waxaan idan hayaa sheeko qosol caaw insha allah dilan isla qosol doona ani sheeko waxaan ka sheekeynaa anuu islaayahay oo qosol baanta waxa ku saabsan tahay ismariwaaga soomaalida ama ismaandaafka lahjada ismaandaafka ismariwaaga waxaan yiri calaashaan waxaad aragtaa soomaa soo kale waxaan maqli jirnay nin reer wqooyi ama soomaalilaana oo tagay magaalada muqdisho ama reer soomaalilaana oo tagay muqdisho oo yiri markii tinta loo xiray ama loo jaray kadib ilaa tinta la ii feero ilaa madaxa la ii feero aan dhehe lacag bixinayo kadibna madaxa laga feeray yiri maxali igu dil marka sheekooyin noocaas ah aan isleeyahay taas weyba kasii qosol badan tahay sheekadan waxay ka dhacday magaalada bartelama inay ka sheeka dhaafinay buug dhan oo waxaa jira aan ka qoray ismaandhaafka ama ismariwaaga lahjadaha soomaaliga insha allah wadiilaad maxaan suday doonaa inaan daabaco kadibna amazon iyo meel kasta oo soomaali ay ka access gari karta ama ka heli karta aangeyn aada iyo aada ayay muhiim u tahay inaad wax ka barato soomaaliga iyo waxyaabaha ay kala duwan yihin lahjadu iyo waxaas oo dhan okay marka magaalada boorama waa magaalo nuucee ah magaalada boorama horta wax yaro introduction haddaan ku fogaan maayo runtii boorama waa in afka ka maqasho unbaa laga yaabaa ma fahanti magaalada boorama qof aan tegin looga masheekeyn karo waa magaalo anigu markaan tegay aan isiri soomaalida noocaaniyo xaggay ku noolaayeen magaalo soomaali noocaana waxaan tegay magaalooyin badan oo soomaaliya ayaan tegaani oo soomaali ku nooshahay kadib magaalada boorama markaan arkay waxaan yiri magaalada noocaanihi xaggay ku jirtay xaggay ku qarsooneed waa dadaa umalaysab inaysan soomaali ahayn soomaali ahayn waxaan u jeedaa way ka dhaqan gedisan yihiin soomaalida oo dhan waa dad waxaa nalooga sheekay waagta qoran oo layidhaha soomaalidu marta soorkay ku fiican tahay wanaagii ku waxaanay ku wanaagsan tahay dhaqankeeda saan u fiican yahay waxaasoo dhan waa magaalada keliya oo aan ka arkay dadkeeda aada iyo aada xaqdhowrka wanaagga macnaha maxaa lahay ilaalinta dadka martida ah aada iyo aada ayuu wanaagsan yihin maasha allah soomaali jacaylka cid macnaha maxaa lahay ku dhahaysa xaggee ka timid iyo lahjadaada kugu qoomaysa iyo waxaasoo dhan ma jirto waa haddana waa misena waa dad waxbarasho waxaa laga yaabaa guri kasta oo reer boorama ama magaalada boorama ku yaala inay kasoo baxdo arday u socda iskuul iyo macalin dhiga jaamacad ama iskuul ama dugsi waa dad waxbarasho waxaa lagu magacaabaa boorama dublinta yurub ayaa la yihahdaa dublin dadka reer yurub oo dhan waxbarasho aday usoo doontaan asia iyo macnaha maxaa laha meel kasta oo adduunka tirsan dublin waxaa lagu yaqaanaa meel waxbarasho waa magaalo waxbarasho waa caasimada waxbarashada la yihahdaa boramana waa magaalada waxbarashada ee soomaaliya runtii haddii laga hadlo okay sidaas waxaan u yiri tusaalo kale shan arday annagoo ah ayaan waxaan kasoo qaxnay ama kasoo carafnay magaalada muqdisho dagaaladu intay holcaayeen etoobiyaanku markay magaalada soo galeen oo waxbarasho iyo waxaas oon aan lagu fikiri karin ayaan soo carafnay annagoo isla socona maaha laakiin meeshaan ku kulanay ilaahay amarkiis kadibna shanteenaas ayaa calashaan dadki ugu soo horreeya kamid ahaa dad naga soo horreeyay laba saddex qof waa jireen laakiin adigu tobankii qof ugu soo horreeyay magaalada ayaan kamid ahaa oo waxbarasho inay ka bilaabaan u yimid kadib markii dambe waxay noqotay sida qofba qof kale uu sheegayo war boorama imaa waa magaalo wanaagsan waxbarasho leh dadka waxbarashada jecel yihiin qofna uusan calashaan nolosheedu wanaagsan tahay sideedana albaab furan lama galay soomaalidu waxay tiraa qalbi furan ayaa la galaa magaalada boorama waxaa laga yaaba magaalo tabaqiyo badan dhaadheer inaysan ahayn dadku markay saas u imaanayaan inaysan ahayn magaalo meelo lagu caawiyo fara badan leh laakiin dadkeeda ayaa ah dad qalbi wanaagsan oo aan ku tusaynin inaad marti tahay ama macnaha maxaa la laaji meesha ku tahay ama qof aad ka tahay calashaan shisheeya ah soomaalidu say isticmaasho okay marka sida soo dhoweynta halkaas ayay ka timid
اوكي مركا سيده قف بقف وشيغه 10 كاس قف انا قف بقف وشيغه مركا تمحي قالت مغالده ان جامعه عمود يا جامعه كلمه مركز كتال ايلو ان ميله كلمه جامعه كريستان او غريه كلمه كريستان كما نان كن ايدو حنوغا كن ارتي اي جامعه اي قادنيس جامعه عمود كل كن ارتي ايدو قادنيس مركي هوري سيده لي شيغي مركي اي قادنيس بقول وكل كن ارتي ايدو قادنيس ايو دنبيسان اي اوميل ارداد فريشمان كان ام فيرست يير كسندكا sanadka ugu horeeya jaamacadda ah meel kala duwan qol kala duwan loogu dhigo liiraado was way qaadi waayeen liiraado en wanaaga dadka magaalada degan ayaana keenay ma fahiye en sheekadu waxa waaye xir xir ayaan u noolayn horta dhalinyarada wax barata markii dambe soo badanay haddii aan badaas galnay dhalinyaro reer marka reer beledi weyne reer xamar en waxa soo isugu jirta ayaan gurub gurub aan loo noolaa jiray ma fahantay oo cuntada la isugu darsan jiray oo dhalinyaradu isugu xirneed oo macnaha maxaa guryaha kiradu iskula bixi jirtay marka gruubkaygii asxaab ka mid ah ayaa magaa ayaa jaamacadda aaday maalin maalin wax ka mid ah markii aadeen waxaa ku soo baxay oo ma ay wadada ka arkeen gabdha saddex gabdhood reer Burma sida ay sheegeen oo macnaha aad iyo aad macnaha u qurux badan okay oo shidan shidan okay shinaana taqaaniin markii gabdhuhu ku soo baxeen wiilashii waxay ku anfadeen inay gabdhaha la hadlaan oo isbartaan oo nambaray wax ka qaataan حد حتان حد حتان مفهمتين اوكي مركا قبدي لها اللي انمد كميدا كودي ردي ورساتين وفي عنتين ما شاء الله الحالة دي نكو رموان في عنا هاي المركي دموحي قارتو هذا الكثير دا دار هذي حقية دي كنتين قبدو حقية دي كنتين ديغان كي اي حقو حقية حقية دي قشين ما تشيدين ها وحان قلنا ولا دختر كوين المقالة دا حافظها دبدي ساعة ayaan galnaa dhan gabdhii aan ku celiyay waxa dhayn dhaqtarka weyn ee magaalada xaafadaha dabadiisa ah ama dabadiisa ku yaala ayaan galnaa wiilashii reer Koofka waxay la noqotay wax weyn ayay la noqotay dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa xaafada ma ku yaala dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa xaafada ku yaala marka gabdhii waxay u fahmeen su'aasha si weydiin markaas gabdhii waxay u fahmeen inay leeyihiin in calaashan xaafadahaas iyo calaashan xaqiir ayaan leeyeen xaafado fiican kuma yaalino markaas ay dhahaan war dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa xaafada waxaa ku yaalay in magaalada Buura xaafadaha ugu khatarsan weli soo ma arkinna miya gabdhii difaac xaafadahooda dhaqtarka weyn ee magaalada qofkii reer Koofro daawana waxaan hubaa inuu arintaas cajiib ay noqonayso oo aan weligiis amaan lahjada arkin ama macnaha maxaa la aan warweyn dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa xaafadaha ku yaala dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa xaafada kuma wali karaan isay wax u weydiin waayo macquul ma aha in dhaqtarka weyn ee magaalada xaafada inta la eegayo ku yaala guryo cusub ku yaala oo shirkad hebel ah guryo noocaas ka dhistay oo tabaqiyo ku yaala oo bangalooyin ku yaala oo guryo yar ku yaala oo masaajid ku yaala oo iskuulada ku yaala oo jaamacadda cammuuda wax ku leh ee sidoo kale weydiin oo isbitaal oo maay dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa waxaan soo nima dhaqtarkaas ay taxaguud ka yahay waa war maxaa sheegay inta dhaqtarku soo deganaanaya dhaqtarku waa dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa war sidee wuxuu jiraa ismarwaa marka shakaas ay soo jeedatay dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa xaafadaha ku yaala waxaa loo jeedaa marka annagu reer Koofra daanahay dhaqtar waxaan dhahnaa qofka wax daweeyaan dhahna dhaqtar isbitaal dhaqtar laha qof reer Koofur ah oo magaalada Muqdisho gaalkacyo iyo wixii sidaas ka ah ka yili maa dhaqtarka dhaqtarkan aada hadaa jiraa calshan waxaa waaye waxaan aadayaa ninka wax daweeya ama qofka wax daweeya xitaa waa ninka gabadha maahayaa gabadh dhaqtaradaan dhahnaa iyada dhaqtarad ama macnaha maxaa laa dhaqtar waxaa la yidhahaa qofka wax daweeya marka gabdhahana waxay dhaheen dhaqtarka weyn ee magaalada iyagu waxay u fahmeen dhaqtarka weyn ee jirka weyn ama da ahaan weyn ama da ahaan weynaa karaa ama jir ahaan weynaa karaa ee magaalada Buurama ninka dhaqtarka ah ee magaalada ugu weyn ee ugu khatarsan dabadiisa xaafadaha ku yaal dabadana waa taqaanin soomaa xaafadaha ku yaal marka wiilashu waxaa la noqotay wax cajiib ah la noqotay marka wiilashu waxay dhahaan walaalahaan uu ciyaarina dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa xaafadihiisa dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa xaafadaha ku yaal ma gashiina gabdha saan qurux badanaa tiina dhaq qof dabadiisna kuma noolidina inoo sheega meeshaad ku nooshiin gabdhii dhaar wallaahi meesha saan ku noolna marka mid ka mid ah wuxuu yidhi adinkaa ku dhib qabaataa dhaqtarka weyn ee magaalada dabadiisa ku nooshiin waan iska soo baxay
kuwa kala yiri shaqada inaan kasal gaarnaa jiro sideed ugu nooshiin dhakhtarka weyn magaalada dabadiis there is no way aad ugu noolaa kartiin marka gabdhihii ay yiri isaan waasad shaqadii sidii loogu waday in la isku sharxay gaarto yidhaahdo war subxaanallah warannagu qof dabadiis kuma noolini dhakhtarka weyn waxaan u jeednaa isbitaalka weyn ee magaalada gadaashiisa xaafadaha ku yaalla dhakhtarka weyn ee magaalada gadaashiisa xaafadaha ku yaalla annagu ku yiro kale masaajid gadaashiisa iyo xaafadeenu ku taallaa ama dugsigeenu ku yaalla ama iskuulkeenu ku yaalla barxadda gadaasheeda ayaan deganahay waxaanu caasaaday marka ismarwaa weyn ayaa meesha ka dhashay mi fahanteen marka sheekadaasaan rabi inaan kaga sheekeeyo haddii aad sheekooyinka noocaasa jeclaataan buuggayga ayay ka buuxaan sheeke kaleoo aniga iyo nin saaxiibkeen dhexmirtaa waxay ahayd markaa magaalada boorama tegey